haweenka magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug ayaa doortay hoggaan cusub kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaaladaas. Faahfaahinta warkan waxaa dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga maxamed deeq cabdi maxamed. Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug, taas oo ururka haweenka magaalada dhuusamareeb ay hoggaan ku sameysanayeen iyadoona la doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ay yeelanayaan haweenka magaalada dhuusamareeb, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubnaha maamulka degmada dhuusamareeb iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka galmudug. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka degmada dhuusamareeb ay yeelan kuwii intaan soo gaarsiiyeyna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Kuwa kabacdigeen imaan doonana waxaan u malaynayaa sideenoo kale inaan ku soo dhowayn doonno insha allah biidnillaahi alkariim. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwii waxqabta ee waxqabadkooda ku faana ama waxqabadkooda lagu farxo. Ilaahay ha naga yeelo insha allah biidnillaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa insha allah hawshaas lii soo doortay inaan sii wado oo shaqeeyo kuwa ka dambeeyana kuwa naga dambeeyana waxaan rajaynayaa inay sii wadaan hawshaas nala soo doortay. Waxaa isna munaasabadda inta ay soconaysay ka hadlay guddoomiyaha degmada dhuusamareeb macalin nuur cilmi cabdulle, waxa uuna sheegay in shaqooyin badan haweenka ay u yaalaan. Shaqo weyn ayaa idin taalla, waxaan rajaynaynaa si gaara inaad garab istaagi doontaan maamulka degmada wax kastoo ka shaqaynayo xagga amnigii, xagga bilicsoo celintii, hadday qaybihii nadaafadda iyo wax walba tahay haddii alla yidhaahdo, annaguna waxaan ballan qaadaynaa kaalintiina inaan idin siino oon idin siino ma ku sii dheeraanayo. Waxaan idin leenahay hambalyo hambalyo soo dhowaada, shaqo wanaagsan, nin xil qaada eed qaad baa la yidhi, waa la idcaayi doonaa, waa la idamaandi doonaa, wax walbaa la kulmaysaan, iska dulqaata. Ugu dambeyn munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa soo gabagabeeyey kana hadlay qaar ka tirsan mudanaasha baarlamaanka galmudug iyagoo hambalyeeyey xilkan loo dhiibay haweenka degmada dhuusamareeb. Gabdhaha galabta la doortay ee guddoomiyaasha waxaan ka rabnaa wanaag iyo qurux, anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka galmudug waxaan leenahay hambalyo hambalyo soo dhowaada, inta garabkoodaadana guulan leeyahay. Waxaan laydin kaga baahanyahay waxaa laydin kaga bartay, wax badan baa laydin kaga bartay. Meeshaan waa caasimad degmo, waa ka kortay, waxaa laydin ka rabaa degmooyinka maqan gacantiinna iyo fadliga laydin ka bartay inaad ku soo celisiin, inaad degmada ugu yeertaa laydin ka rabaa, inaad dhisaan damiyonka dhaqmaa laydin ka rabaa. Ururka haweenka degmada gobolkan waa dardarraba caleema saari doonaa, degmooyinka kalena waa soo mixida caleema saari doonaa oo guddoomiyaashooda waxaanu isku xiri doonaa urur isku xiran ayaa tagi doona insha allah biidnillaahi kariim, soo ula qaybsa dowladda federaalka ama dowladda galmudug oo uga qaada qasbiisa insha allah biidnillaahi kariim. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.